Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan saartay warbixin lagu faafiyay baraha bulshada oo lagu sheegay in ay ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taasoo looga hadlay arrimo ku saabsan howlgalka AMISOM iyo xaaladda Soomaaliya. War ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay shir degdeg ah ka yeelanayaan arrintaas, dhowaanna bayaan ka soo saari doonaan. Maxay ka hadashay warbixinta? Ma jirto warbixin rasmi ah oo uu soo saaray Midowga Afrika, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diiday waxyaabaha ku jira warbixinta. Sida ku xusan qoraalka guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee ururka Midowga Afrika, ayaa warbixintan oo ka kooban 35 bog ku sharaxay xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen in ay ogaadeen xilligii ay qiimeynta wadeen. Waxay guddigu sheegeen inay qiimeyntan bilaabeen iyagoo ka tallaabo qaadaya qaraaradii ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobe oo kala ahaa 2,500 iyo 25,680 2,021. Qodobada lagu faahfaahinayay waxay kala ahaayeen arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo saameynta hannaanka guud ee dowlad dhisidda, faahfaahinta ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, wada shaqaynta ka dhaxaysa Midowga Afrika iyo AU iyo beesha caalamka, waddooyinka u furan howlaha Midowga Afrika ee Soomaaliya 2021 kadib xog la ogaaday talooyin. Warbixintan ayaa lagu sheegay in qabiilo ay weli saameyn ballaaran ku leeyihiin dhinac walba oo ka mid ah hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu qeexay warbixinta in gacmo shisheeye ay faragelin kula jiraan howlaha la xiriira horumarka Soomaaliya. Dhinac ammaankana, xaaladda amni ee Soomaaliya way xasilan tahay balse ma aha mid la saadaalin karo, ayaa lagu yiri warbixintan. Ma jiraan dhismayaal maamul oo ay dowladda leedahay sida maxkamadda iyo saldhigyo boolis, xarumo caafimaad, kuwa waxbarasho iyo goobo kale oo loogu adeego shacabka, ayaa ka mid ahaa erayada ku jira warbixinta la sheegay inay ka soo baxday guddiga Midowga Afrika. Caqabadaha aasaaska ee hor taagan xasiloonida Soomaaliya waa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku guuldareysteen dhammaystirta dastuurka qabyada qoraalka ah, xal u helista awood qaybsiga iyo wadaagista kheyraadka, ayaa lagu yiri warbixinta. Talooyin lagu soo jeediyey waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeyo 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo qaramada midoobay oo wadajir ah, ama in Soomaaliya la geeyo ciidama heeganka ah ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa waddooyinka furan lagu daray in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya kadibna mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda qodobada gaarka ah ee ay ka diiday dowladda Soomaaliya, iyadoo laga war dhowrayo jawaabta faahfaahintan ee ay xukuumadda ballan qaaday. Qoraalka ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay hadda ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka oo in muddo ah soo jiitamayay.